دكتور عبد الله محمد آدم سلام الله ايا سر رسمي اه مانتا اوغو دباقي انو يهي مشرح او تاغن مدحتني مدى صوماليا كدب كلن ومقدشو اوغو قبتي ورباهنتا انيغو اه دكتور عبد الله محمد آدم سلام الله كوما قعدير وحان ربعينا هل كان كشاعيو هنا انا هاي مشرح او تاغن جاقادا مدحوين النمو الجمهورية دا فدرالك الصومالية كنت إنان سو استاغو وسو استاغو كرد واقو بلشادة صومالية أن أوجد بي عدكيغة كلمة دا أها إنان أتاغنا هم شرح مدحوين الجمهورية دا فدرالك الصومالية إنان أو استاغو وحايوك اللي kadib markaan wani muddo ah arimaha siyaasadda ku soo jiray ayaa waxa dhacday inay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu dhiirigeliyeen ii soo jeediyeen wax badan aan xoogaa ka yara adkaystay ka yara dhagaadeegay laakiin si aan kala haris lahayn dhinaca dhalinyarada dhinaca haweenka dhinaca aqoonyahanada dhinaca culimada dhinaca haweenka dhinac kasta siyaasiyiinta bulshada soomaaliyeed ay ugu xiran qaybaheeda kala duwan waxay ugu dhiirigeliyeen inaan positionkan u soo istaago hoggaanka dalka maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin waayo arag ah oo ah gudaha iyo dibaddaba waayo arag u ah aqoonyahanna ah dalkana hore ugu soo shaqeeyay sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka shaqayn doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursad siinta jiilka wax bartay haddii uu ku guuleysto doorashada 2022. Aimka ama qaban doona insha Allah waxa ka mid noqon doona oo aan targetkeena ah noqon doona hadafkeena ugu weyn kow waa gudaha iyo dibadda marka la kala qaado siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda siyaasadda dibadda in sha Allah waxaan ku dadaali doonaa bacdimaa aan muddo badan qurbaha ku soo noolaa oo aan garanayo caalamka sida loola macaamilo siyaasadda dibadda meesha maanta ay joogto meel ka sarreysa inaan geeyo ayaan ku dadaali doonaa biidnillaahi alkariim siyaasadda gudaha amaam arrimaha gudaha kow waxaan xoogga saari doonaa sidaba ay baahiduba ugu kala horeyso amnigigu waxuu noqon doonaa qodobka koowaad qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa adeega arrimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo isgaarsiinta iyo mataqaanaa arrimaha aasaasiga ee bulshada sidoo kale waxa aan aad iyo aad muhiimad gaar u siin doonaa dhinaca dhaqaalaha ama wax soo saarka dalka oo ah meelaha ugu muhiimsan oo maanta bulshadeena ay ka dhibaataysan tahay dalkan wuxuu leeyahay wasaarado u leeyahay wasaaradaha qaar waa wasaaradaha runta halbowlaha u ah dalka oo la'aantood uusan socon karin dalkan sida wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa oo dhaqaalaheena wax xoolaha ku tiirsan yahay wasaaradda beeraha oo iyadu runtii dalkan kaafin karta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha afartaas wasaaradood ayaa waxay noqon doonaan focuskeena koowaad ama targetkeena koowaad ayay noqon doontaa haddii ilaahay idmo ugu dambeyn xildhibaanada labada gole ee la soo dooran doono ayuu ka codsaday in dalka samati bixintiisa ay qayb ka qaataan oo codkoodana siiyaan waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka federaalka soomaaliya labada aqalba ama golaha aqalka hoose ama raada baarlamaanka waxaan ka codsanayaa xubnaha imaan doona doorashada 2022 imaan doonta waxaan ka codsanayaa anigoo ah nin soomaali oo muwaadin oo dhexdhexaad oo aqoonyahan ah bulshada gudaha iyo dibaddana ku xiran garan kara baahidooda ummadda soomaaliyeedna u garsoori kara runtii maayo waxyaabaha aan raaciyo qodobka weliba garsoorka uu noqon doona hadafka hadafyadeena ka mid ah oo ugu muhiimsan waxaan codsanayaa ka codsan doonaa u sii horumarsanayaa xildhibaanada baarlamaanka inay codkooda isiiyaan si buuxda cumar guux raadiyaayo tv ga city jawaar